بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر ولا قشر كيني لبعض وان ما انتبه قادم طوانو قاب كاللوغوس مايو ان فوتوشوب كا سيدا فوينت كاللوغوس مايو ان سوك عسنا مرقا را بروغرام كينا فوتوشوب فوتوشوب كوا سوك عيي مرقا ان بروغرام كي سيدا او سوك عيو وحان دوري ان ان كو قرو قرال ان قرال كاسو نقن كرا شاي كستيو اينو قرو ينو قرال كينو كو سمي لحين حتين ما تدوني ان بور قرنو qoraal bin doonayna qorno, hadii doonayna ID card qorno, qoraal bin doonayna inay ku qorno, hadii doonayna waxyaabo kale business card wax kasta oo aynu sameyno oo graphic design ah waxaan doonayna inaan qoraal raacno. Maanta waxaan baranayna qaabka loogu sameeyo Photoshop document ka ama document ka qoraysid inaad raacsatid qoraal ama far. Way, marka hore waxaan soo furaynaa file baan imaneynaa كتب نيو بانو دانينا ورقد السيس كيدا اما دوك من كان قرينا سيس كيسا ايا سو تجسنينا بيكسل بان هل كاوران ايا مرحان مكا بيكسل ايلا هو وحاك وحوران ايا حقا ديا ساقال بقل او بيكسل حاكا نحقا ديا سطح بقل يستيتن بيكسل عبر الريسوليشن كا وا سطح بقل الى لابي تدباتن تبدو حيسا ورقد ايضا بان طابعه مردو طابعات بان تفكر ايضا طابعه او كيبان سكيب كدب marka warqada nooc aan ugu soo baxdo waxaan doonaa inaan ku qorno dhigaal ama qoraal aan isagu qorno aan waxaan imanaa halka ay ku qoran tahay tiida ama aan halka tiida ay ku qoran tahay baan imanaynaa kadib hadaan right click siino qaybta waxaan samaynaa maxay horizontal type tool baan isticmaalnaa way waxaan samayn kartaa dhowr nooc inaad click gareysid click marka saw taabad waxa ku soo baxaya meesha aad ku qori lahayd baa ku samaysamaysaa markaasaad qoraysa qoraalkii tignin way cancel baas qoranaa kuma samayno sida mar waxaad samaynaysaa click inta tiisida aad saa u jiidi kartaa ilaa inta aad doonaysa inuu ku leekaado dabeed markaasaad qoraysa tignin hoos baad soo jiidaysa markaa si uu gidaarkaad ugu soo tukisid halka hoose imi marka dibadda ma turkin kartid laakiin marka dibadda uga soo baxdid ayaa turkin kartaa saas aad ujiini kartaa way qoraalka hadda wax doonin inaan hagaajino waaweyneyno qoraalka waxa laga waaweyneynayaa sayskiisa ama cabirkiisa halkana laga waaweyneynaya halkana tiida saas aad ujiini kartaa marka uu ku weynaanayaa qoraalkaaga hadda doonin sidinaad wax ka bogadashid waxaad imanaysaa halkaasaad imanaysaa waxaa la dhaa character marka halkaa ku dhufatid halkan farta wada waaweyn bay noqonaysaa bool bay noqonaysaa halkana far wada waaweyn capital bay noqonaysaa waa taa capital bis wada bedeshay farta imika digniin halkaa dhexe aynu keen haddaad doonaysid inaad xurufta kala turkisid xaggaasaad kulto turkinsa haddaad doonaysid space gelisidna saasaad space gelinaysa way haddaad doonaysid farta inaad nooceeda bedeshid halkaad ka bedeli kartaa ama halkan aad ka bedeli kartaa okay waa farti waa waaweyney intaasan lekeysiyey then kalarka hadda doonay ka bedelo farti intaasan kaga bedelay waaye nima fartina waynoo diyaarsan tahay tignin bay noo qoran tignin hadaba tignin waxaa doonaa inaan astaan u sameyno qoraalka maadaama kan ku diyaarsanay waxyaaba badan oo qoraalka laga bedeli kara jira hadin to nim ka blade in option ku tirsano halkan raad kale ka sin kartaa tabin halkan kanu sareey blade in option ani halkan layer kan line kan halkan bay naga soo baxaa hadana kugu muuqo xasbayn ka window wadman tabatna layer iska halkaas F7 ah baad tabatna marna physical bay noqon saa marna am physical ka ma muuqato kadib halkaas ka soo cishin saaday ka qarsoon tahay halkaad adna bannaan halkan misii strategic barta bannaan ya strategic siyaasa yani mouse kaaga dhinaca bidix dhinaca midig raadka raadka dadka blade in option marka kusoo dirsatid blade in option marka kusoo dirsatid kadib halkan baad dadka ku dhufaysaa maxaa la dhaa stroke stroke kale ku daraynaa stroke in ku daraynaa waa madow madow ma rabo waxaan doonaynaa kalar kale u bedelo waxaan doonaynaa inaan ka dhigo cagaar inaan kusoo daro dabadna cagaarka markay maato halkan saa uga sii dooranaya
واي بريدر بشكل واحد مثلا اد سي سي سو يحيى صدح يتبع نحن تاغن يحيى واس بان يرين حاجه سن سن تشي سايس اما تقنين اي ام كلر كاس اي اوكي بان كتب روني هذا بحر ربع الى سميه علامه تقنين تشوچين ترى سميه واي هلكا سن مالا يا ان تولز كمان برضه نت تولز بلا لا ما له بايس هو مره تونا قايبتا اليبتيكال كانتني ماتو اي ده بدا سو سو تشي سامر كن سو تشي مكا وحي نقضي ان كوبو وين اي ماشي يوصل بيرت مرحبا كوبو ده وين نساي هاتو واحنا من حق ستايلس كانتني ماتو اي هوس كن سو تشي دنيا كان هوس فريم كده حق بنان اي كليك سينيا كاسن دخل كليك سينيا halka stroke ba iga fulay stroke ma laba jeer taabanaya ama click click siinaya kadib aan stroke aan sawaynaysanay stroke midkiisana asaan ba ka dhigaya kadibna okay baan oranaya waka halka ay goobadii dhexdii hadaan bay noqoto way banaantahay waxaan rabaa inaan sameeyo calaamada warning ka mid joogsiga inaan ku sameeyo rabaa hadaba waxaan doonayaa inaan in hal la isku talaabo dhexda inaan lagu xariiqo marka line ba soo jiidanaya inaha line line kaas naftigiisa casaan baan ka dhigayaa marka aan casaan ka dhigayo laba option mar haysta ama laba nooc in halkan laba click siiyo oo dadna casaan ka dhigo ama inaan bartan ka soo doorto oo aan casaan ka doono way alayd hal mid baan isticmaalaya halka dhexinta geeyo ayaa waxaan imanayaa edit dadna xan imanayaa free transform ma control t kadibna rotation ma ku sameynaya saasan u jeediya dhinacyadana saasan ugu yara dheereynaya waad aragtaa inu dhinacyada ka turkiyay way hadda no smoking ma ku soo korsaa no smoking sigaarkii halkaas aad soo gelinaysaa asayma baan idin siin insha allah in halkaan la isku soo dayo in halkaas sigaarkii la soo geliyo sawirkii sigaarkii in sawirkii sigaarkii halka la soo geliyo وانا نتوسع سلو سو كيليني وعن صوت ورانيا صور في السيجار كان صوت وراني وعن صوت ورانيا كمبيوتر كي كمتشرو وعن صوت ورانيا sigaarkii waa kan samirku yahay oo soo seef gareynaya markaa seef baan oranaya internetkan soo seef gareysanaya way waa soo seef gareeyey kadib haddaba halkan digniin ay ku qoran tahay waxaan qoraal kaban doonaya in maanta edit gareyno kabadalno magacii hore waxaan ku qorinaa mo smoking waad aragtaa inuu qoraalkii meesha ka baxay farta ma yar yar yareenna no smoke haddaba aynu soo gelino waxaan markan soo gelino waxaan marnaa open file open kadib waxaan ku safraynaa halkan download isku inuu soo dhacayo soo download karaynay internet ku safraynaa ila soo arteyo oo safray imika internet kiisaas igu safray kadib waan soo qaaday sigaarkii halkii baan dadna kasan jeeday halka maxaad aragtaa inay nagu soo galay sigaar control t baan oranaya si aan kor ugu jeeday sigaarka amasa waxa ujeeda okay oka waxaad aragtaa meelaha qaar isagoo sigaarku qaybna ka sarreeya qaybna ka hooseeya markaas sidabay saas u noqonaysaa sida insha allah waxaan qorsan tricks badan tuso waxaan qoraysaa inaynu jarno sigaarka aynu doorano qayb ka mid aynu salad karayno sida intaas oo kale soo salad karayno inta markan soo salad karayno waxaan oranaynaa waan ka kad karaynaa oo waxaan mana layer waxaan mana dadna insha allah new layer dewa tahadan lamhay layer dadan ni lay waxaan mana layer dadan ni waxaan oranayna dadan halkaas soo marayna xoraalna layer fiican kat ina wakar mesh ka soo jaray
كدي بوين سوي درنا بدر تسير كن حكى سرك سمري وريك قيبت نقص في درت وي سب وحقق ستان غير ديري قيب نقص سي قيب نقص سي وإن شاء الله انت سعشت في الوقت النهائي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.